Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tanina waa qaybti labaad ee taxanaha xusuus qorka askarigii kubaanka ahaa ee ciidamada Soomaaliya ku qabteen dagaalkii waddanka Itoobiya la galay 1977-kii. Kusoo dhawaada qaybteena labaad. Orlando oo ka sii waramaya xaaladii markaasii bilowga ahayd sidii uu ku yimid iyo sidii uu dagaalka ku galay waxa uu yidhi: dhammaan ciidamadii waa ay isdiyaariyeen. Kooxdii aan ka mid ahaa waxay safka dhinaca ka raaceen dhammaan ciidamadii isdiyaarinayay ee u diyaarka ahaa inay furinta hore ee dagaalka galaan. Diyaaradaha waxaa laga eegay halbeegyada ay ku duulayaan iyo masaafooyinka ay ka dagaal galiyeen. Waxaa la diyaariyay wax kasta oo dhinaca logistikada ah oo aan u baahnayn. Amarkan diyaar garowga waxaa lagu fuliyay muddo gaaban. Markii Conrad Lopez Miera iyo xubnihii la socday ay gaareen go'aan kama dambeys ah oo aanu ku qaadayno jidka dagaalka oo ah mid aanan garanayn halka uu nageyn doono. Ugu dambeyn, diyaar ayaan u nahay xaalad kasta oo dhacda. Unugti aan ka tirsanaa waxay u kacday sidii kubadda dabka lagu ciyaaro oo kale. Dareen yaab leh ayaanu ku jirnay. Waxaan ugu dambeyntii u soconnaa kulankii ugu horreeyay ee dagaal. Waa dagaal fool ka fool ah oo aan ku wajahayno ciidamada awoodda badan ee Soomaaliya. Ilaa waqtigaas wixii ka horreeyay ma jirin xidhiidh dhab ah oo lala yeeshay xaqiiqada dagaalka. Waana markii labaad ee ciidamada Kuuba ay qaaradda Afrika howlgal dagaal ka bilaabayaan oo ay ku taageerayaan qaar ka mid ah saaxiibadayada aanu isku mabda'annahay. Kuuba iyo Itoobiyaan kuba waxay u hamuun qabeen in ay jibiyaan habdhaqankii dagaal ee awoodda badnaa ee bilowgii dagaalka ay gaadheen ciidamada dowladda Soomaaliya. Daqiiqada waxaanu aaminsaneen in aanay jirin cid ka shakiyeysa guusha aanu dagaalka ka gaari karno. Qof waalan oo keliya ayaa ku dhiirran kara in uu su'aal ka keeno suurtagalnimada guusha qadiyadayada. Markii ugu horreysay waxaana lagu amray in aanu u diyaar garowno qaybta sahanka. Waxaa la siiyey mas-uuliyad ah in aanu sahamin culus ku bilowno aagaga dagaalka culus ee lugta ahi ka socdo. Dibudhac ayaa ku qasbay cutubkaygii yaraa ee indhaindhaynta inuu dib u dhaco oo uu noqdo kii ugu dambeeyey ee xagga hore howlgalka u dhaqaaqa. Ciidamadii Kuuba ee dhulka waxaa loo qaybiyey saddex aag in ay Itoobiyaanka kala dagaal galaan: aagga bari oo dhinaca waqooyi ah, aagga dhexe iyo aagga bari xigta. Saldhigyada ciidamada dhulka ee Itoobiya, gaar ahaan kuwa difaaca ah, ayaa loo qaybiyey ciidamadii dhulka ee Kuuba. Annaga oo ahayn kuwa cirkana waxa aanu wajahnay saddex saldhig oo waaweyn. Waxaa qorshuhu noqday in aanu habeenkii ku sugnaano xeryaha ciidamada cirka, maalintiina aanu ugu yaraan saddex jeer sahamin duulimaad samayno. Qorshaha aanu haysanay waxaa nagaga dhacay dib u dhac weyn, marnaba sidii loogu talagalay umaanu hawlgelin. Waxa ay ahayd arrin aan fiicnayn in aan ka mid noqdo duuliyayaashii laba diyaaradood oo noqday kuwa ugu dambeeyey sahanka in ay sameeyaan. Duulimaadkaygi ugu horreeyey waxaan kormeer ku sameeyey dhul baaxad leh oo u dhexeeya meel wax yar u jirta diridhaba ilaa waxaan u kala duulay diridhaba Nazareed, Harar ilaa Awaasa oo aan dulmariyey aniga oo joog hoose ku duulaya, meelaha qaarkoodna aad uga fogaanaya gantaalaha ciidamada Soomaalidu ay u soo ridi karaan. Ciidamada Soomaaliya waxa ay maalintaasi dagaal culus meel u dhow diridhaba kula jireen ciidanka Itoobiya ee dhulka. Jihooyin badan oo kale waa ay ku guuleysteen in ay Itoobiyaanka kaga xoog roonaadaan, balse agagaarka diridhaba waxa ay ka sameynayeen ciidamada Soomaalidu horumar aad gaabis u ah, maadaama dhulka ku hareereysan magaalada diridhaba uu ahaa mid buuraley iyo jeexjeexi ah. Duulimaadkaasi waxaan ku soo helay xog badan oo military, waxaana la wadaagay kooxda sahanka ee ciidamada cirka oo ahaa kuwa isku dhafan ee Kuuba iyo Itoobiya. Diyaaradda aan watay waxay ahayd mid dagaal oo casri ah waqtigeedaasi. Hogaamiyaha kooxdayda gaarka ah waxa uu ahaa Captain Zigfredo Corona. Waxaan si aan nasasho lahayn ugu dhaqaaqnay dhinac walba. Shaqaalaha intiisa kale waxa ay mar walba ahaayeen kuwa isku xidhan. Waxaan ku soo laabanay saldhigga ciidamada cirka ee u dhow Nazareed si ay u dhacday garan maayo mar kali ah. Waxay soo gaaray amar degdeg ah. Waxaa laygu amray in aan raaco in muddo ah ciidamada dhulka ee isku dhafan waa Kuubaanka iyo Itoobiyaanka. Annaga oo joogna saldhig u dhow Nazareed ayaanu u diyaar garownay in aanu u ambabaxno safar dhulka ah oo military. Waqtigii bixitaanka waxaan dib uga dhacnay in muddo ah baabuurta military ee aanu kaxaysanaynay dhammaantood waxaa darawalla ka ahaa ciidamo Itoobiyaan ah, maadaama ay iyagu dhulka kala garanayaan oo ay yihiin askar muwaadiniin ah. Annaga intaydii Kuubaanka ahayd waanu la soconay baabuurka aanu baabuurka aan anigu kusoo hagaagay
in aan ka mid noqdo askartii raacisay waxa darawalka ahaa askari aad u wanaagsan oo leh anshax ku dayasho mudan ma uusan doonayn inuu kaxeeyo wax ka yar 66 askari waxa uu ahaa baabuur xamuul oo military oo ah nooca loo yaqaan uuraalka baabuurkan waxa ku dadnaa maratendha ah oo midabkeedu cagaar boor xiga yahay waxaan filayaa in modelkoodu baabuurtan uu ahaa kuwa u farsamay ruushku waxa kale oo na garab socda baabuur gantaal la xambaarsan iyo kuwa kale oo ciidamada sida sidayda oo kale askarta Itoobiyaanka moraalkoodu waa sareeya oo waxa ay qaadayaan heeso wadani ah waxaan taasi u maleeyay in ay farxadda u sii kordhisay dalalkii dagaalka la galay ee u soo gurmaday sida Kuuba Ruushka iyo Yementa koonfureed markii maalmo ka hor koox askar ah ay tageen dekedda Casab si ay u soo qaataan waxbarasho farsamada gaadiidkan ah waxay ahayd fursad ay wax ku soo barteen gaadiidkan uuraalka ah ee Ruushku siiyay Itoobiya waxay maalmahaasi ka soo degeen dekedda Casab oo ah magaalo heebeed oo gobolka Eritrea ah saraakiil Kuuban ah ayaa qayb ka ahayd in ciidamada Itoobiyaanka lagu tababaro isticmaalka gaadiidka xamuulka dagaalka ee uuraalka ah waana sababta ay markiiba Itoobiyaanku ula qabsadeen kaxaynta iyo dayactirka gaadiidkan xamuul ee dagaal sidan oo kale Kuuba waxa ay Angola uga caawisay dagaalkii dalkaasi ka dhacay Itoobiyaanki waxa ay ku gaashaanayeen iyagu oo doonayay in uuraalkooda heybad leh oo leh heybad iyo shucuur weyn oo aan ku noqday dagaalkii Angola waxaan galnay safarkii dhulka waxaan u soo dhaqaaqnay dhinacan Soke ee dagaalku ka socday muddo maalintii waxaan soo soconay ilaa 70 kilometir oo kaliya taliyaha ciidamada Itoobiya ee nawatay ayaa la bedelay waxaana nalogu soo bedelay mid kale waxa uu ahaa askari dhaqan xun oo dabeecad xun kana soo bedelay cusubi waxa uu aad u karaahiisinay oo uu xataa nicbaansho u muujinay ciidamadeeda Kuubaanka ah waxaan ka dareemay sida uu noola dhaqmayay in uu aad noocib yahay ma uu ahayn askari hoggaamiye ah oo dhiri gelin kara ciidanka dagaalka u socda waxa uu aad ugu qeylinay askarta Itoobiyaanka ah askari turjumaan ah oo luqadda Isbaanishka iyo Xabashiga isku turjumaya ayaa nala socday waqti duhurnimo ah ayuu ii sheegay in dagaalkii kululaaday oo ugu yaraan 6 aag ka socdo waxaan ku iri waynu gaabinaynaa ee maxan si degdeg ah ugu tagi la'nahay furimaha dagaalka waxa uu igu yiri ha degdegin waa la gaari doonaaye sababtu waxa ay ahayd roobab culus oo da'ay dhulka oo meelaha qaar wado xuma ka jirtay oo aanu maraynay dhul qarfa ah oo buur iyo godad leh in ka badan hal mar ayaan arkay anigoo ka xun sida uu taliyahan Itoobiyaanka ahi u garaacayo dadka ka hooseeya marka cabashooyin looga keeno ul yar oo lamid ah ta ay boolis ku qaataan ayuu gacanta midi ku sitay oo askarta Itoobiyaanka ah ama shaqaalaha kalaba ku garaacay waxa aan maqlay in dadka Itoobiyaanku yihiin dad dulqaad badan oo la garaaci karo qaarkood xataa may damqaneen oo iyaga oo uu garaacayo ay iska aamusnaayeen waxaan aaminsanaa in mar uun ninkan la naga bedeli doono mas'uuliyadda uu hayo oo ay dhibaatooyinka uu dadka ku haya gaari doonto kuwa ka sareeya waxa aanu dhowr maalmood soo gurguurinaba waxaanu soo degnay oo u soo dhawaanay meel deegaan ahaan u dhow magaalada Harar ee caanka ah Harar waxa la iigu sheegay in ay tahay magaalo taariikhi ah oo adduunka laga yaqaan jiha walba waxa ka degana ciidamada Soomaaliya oo waqti hore ba qabsaday dhulkan waxaan maqlay in ay ciidamada Soomaalidu aan ku yihiin in ay xataa habeenkii dagaalamaan maalmaha dagaalku goobahan ka socday waxa dhacday in saldhigyo ay deganaayeen ciidamada Itoobiya loogu soo daatay goor habeenimo ah oo khasaare weyn la gaarsiiyay waxaanu cabsi ka qabnay in goor habeenimo ah ay ciidamada Soomaalidu weerar nagu soo qaadaan buundo ku taala agagaarka magaalada Harar oo dhinaca shisha ka xigta xataa waxa haysta sida la ii sheegay ciidamada Soomaaliya waxa khasab nagu ahayd in aanu buundadaasi xoreyno si aan hore ugu socon karno balse ma aqaan waxa ay taasi nagu qaadan doonto goobtii aanu ku jihaysnayn waxa si kadis ah nagaga hor yimid cutubyo ciidamada Soomaaliya ah waxaana naga dhex qarxay dagaal culus si wanaagsan ayaan isku difaacnay inkasta oo ay naga awood badnaayeen dhinaca tirada haddana waxaan ku guuleysanay in aanu dib ugu yar noqono dhowr kilometir xaggii aanu ka nimid annaga oo wax khasaare ah oo badani na soo gaadin waxa khasab nagu noqotay in aanu ka leexano jidkii aanu ku soconay si aan u sii wadano socodkayaga waxaan sii wadanay socodkayagii aanu ku gaareynay ujeedada aanu lahayn darawalkii Itoobiyaanka ahaa ee noo wadi gaadhiga uuraalka ah ayaa naga xanuusaday waxa la igu amray aniga in aan anigu darawalka noqdo gaadhiga oo aan kaxeeyo waxaan lahaa xirfad dhexdhexaad ah oo darawalnimo markii aan Kuuba joogay ayaan bartay gaadiidka sida loo kaxeeyo gaadhigii oo ay saaran yihiin ciidan ku dhow 60 askari oo isugu jira Kuuba iyo Itoobiyaan ayaan kaxeeyay anigu waxaan u kaxeeyay tuulo yar oo la iigu sheegay magaceeda Awaday markii aan Awaday marayo ayay igu yiraahdeen midig u leexo waxaanan qaaday waddo ciriiri ah oo dhooqo iyo wasakh leh
sida uu qabo Captain Sigfredo Corona waxay xaaladu noqon doontaa mid jawigeedu aad u kulul yahay absi dagaalna noo dheer tahay ma garan karno in ay geed walba hoos joogan ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada milishiyadka ah ee taageersanaa waqtigaasi markali ah ayaanu bartanka u galnay colaad holciisa deegaanka madaficda qaraxyada ololka wata iyo guuxa diyaaradaha dagaalka ayaa dhinac walba aanu ka maqleynay dareenka aanu qabnay aad buu u weynaa waxaan ku fikiray maxay xigi doona xaaladan waxaan ku soconay jid raf ah oo dhooqo iyo qashin leh dhulku waa mid cagaaran oo beerilay ah roob badanina waa u da'ay maalmahaasi wax dad ah oo agagaarka ka dhawi ma jiraan dadkuna waxay ku wada xiriirsan yihiin buuraha guntooda iyo dhirta hoostooda waxa kaliya ee jidadka mari kara waa ciidamada iyaga oo lugeynaya iyo iyaga oo gaadiid wata intaba saaxiibayaal qaybta labaad ee tahniinina halkaas haynoo joogo la socod bari iyo qaybta saddexaad insha Allahu ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.